السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر الوضع channel كي يساك شو ما أنت موحن شو قام قال هذا دبلن قارهان بيرت تعالك إن ماشين هو مل أدو يا أدو قروح بدن وأد قروح ذي أما أديابس ما كان فري ستو سديت هاي ماشين هو دوت جدًا سادور كسر حاجة كسر قبب روي إن هو ذكر كسر هل كان بيا هل كان دت كيبا فري ستة وماشين هو قروح ذو ذو فري سنية إن والناس صار رداء وان صار رداءنا هل كان ذكر كسر إن ماشين هذا كسر رداء عيسى halkan kuraasti bay dadku fariisanayaan haday doonayaan hada dadka qaar fariisanayaan oo fariisanayaan man masha Allah wa meel kale araga oo meel aad u jiibo quruxa halka bartaas aan ka fariisanaya adiga iyo lamaanaha ama jacaylkaagu halkan aad fariisanaysan en masha Allah meeshan aniga laftigeega ayaaba ka helayba meeshani en meeshan waxa taariikh hore ay leedahay en oo ah maxay ahayd wadankan Ireland ayaa meel ahayd ka xoreeyeen een wadanka ingiriiska xilligi ay la dagaalamayeen ingiriiska een hore aan u soo socono een halkana kala hadana arkaysan meesha hore uu soo socdo meesha biyahan la sameeyay biyaha sala fadhiisanaya halkana saw daawana sadana jawi halkana fadhiisanaysa mar labaad bartaada aad iska fadhiya adiga iyo qoftaadii halkana aad fadhiisanaysan lamaana halkana aad ka fadhiisanaysan een waa meel aad iyo aad u ajiiba aan soo koobi karin een xagga dambe sidoo kale haga dambe sidoo kale waa meesha aad aragtaan een biyahan aad aragtaan meen de kalaar oo meel dadka jooga haga nagu soo qabo een dadka jooga waxaan leenahay magaalada Dublin kalaaya u soo dalxiistaga meeshan een kalaay ka soo qayb galay meeshan dalxiiska iyo quruxdeeda iyo misaad aad aragtaa baba een ma koobi karno hadaba la live view la qaato imku waxaan ku qaadan doonaa waqti yar macaan ku qaadan doonaa oo aanu maxay hayday sameyn doonaa halka sida biyaha aragtaan biyahan waxa ku yaala waxyaala taariikhiya ayaa gudaha ku sawiran oo aan dadku ugu talagalay indhaha iyo wuxuu ogeyn aad jaclaadaan oo daawadaan halkan shimbirihii oo kala fariisan doona oo gali doona in hadaba la daawado muqaalada ay soo socday kale markaan fariisano jacaylka inaga siin doona warbixin yar oo kooban haye burco had koor walaalkii sigariye soo dhow arkulayna magaalada Dublin soo dhow kulli magaalada diba ugu soo dhoweyn haddana mar labaad mifaan kulli meeshan imi ka furna waa beerta jacaylka waxaan leeyahay dad Dublin sidaa hore aad ka barateen ma aha Dublin waxyaabo badan baa ku soo kordhay haday noqoto shawiyo haday xaflada noqoto haday meherada noqoto haday ay noqoto message waxaan kaloo ka ilaaway bruco DJ-na waa tahay magaalada waa ka waraysaa xaflada iyo wuxuu dhaanay dhacay aad iyo aad may DJ iminka magaalada garaysa ku magacaaban ayaan ahay marka wallahi kulayti karaankayga magaalada waa u qabtaa waan u qaban doonaa dadka kadib insha Allah iminka waxyaabo badan baan soo wadnaa insha Allah taala oo magaalada aan soo wadnaa walaa iskriyo waxaan ku leenahay adiguna soo dhow beerta jacaylka ku soo dhow adiga dibaashiyada bas waan ku ka burcay ku soo dhoweeyay aad baad maasatay burcoy een meeshan waxyaabo badan baan ka sheekeyn doonaa aw niga sheekeyn doonaa niga tus doonaa Red Dublin doon een way harsantay ciyaar waa gali dambe een halka fiilooyada soo socda daawada like share ku badiya ha kala saarina daawada isha ku haya markastaba saad wax kasta oo ku soo dhignaa u soo baxdo meelaha fiican iyo meelaha macaan iyo waxyaabo kale dhawn oo la socoto dhan een isha ku haya ayaan leh meel kasto diinad ka joogtaan hamoogaalina waa taageerayaasheeda dadka ugu qaalisan baad siin aad baad maansantid